dowladka magaalada Baladweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba milishe beeleed, iyadoona la sheegay dagaalka in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar hoose oo hadda uu helayo TV-ga Africa Cable ayaa waxa ay sheegayaan in laba ruux ay ku dhinteen dagaalka maanta ka dhacay dowladka magaalada Baladweyne ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan Baladweyne weliba, odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in hadda ay wadaan waan ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Maalmihii ayna soo dhaafnay ayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan dowladka magaalada Baladweyne, waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beeleed oo wada degaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Baladweyne ee bartamaha Soomaaliya. maamulka gobolka Hiiraan afkooda anagoo ku hadlayno, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan magacooda afkooda anagoo ku hadlaya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baladweyne, waxaan leeyahay dagaalkaas annaga waa ka xunnahay, ka maamul ahaanna waa ka xunnahay, ka shacab ahaanna waa ka xunnahay. Dagaal faa'iida leh ma aha, dagaal khasaare le waayo. Dagaal hadda usii gudbaxta birmajeedadii in la dilo waay, oo diinta Islaamka ay ka hadashay haweenka iyo caruurta iyo duqowda inaan la dilin nabigaa ka hadlay. Wax kastoo rasuulka Ilaahay uu sheegay, wax kastoo diinta Islaamka ay sheegtay waa la dardaaray. Heer hadda waxaa loogu gudbaa birmajeedadii in la dilo. Aad aan ugu xunnahay labada haween iyo labada caruur oo shalay la dilay, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Aad iyo aad haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan reer Baladweyne nahay, dagaalada aad ay usoo laablaabtay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waxay sii maraysaa markii toban markii sideedaa sii maraysaa. Maxaa dhacay? Miyaana dad walaal ahayn? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan yacni u danqanaynin dadka walaalihiin oo reer Hiiraan? Miyaan u danqanaynin dadka reer Helbeledweyne? Miyaan u danqanaynin? Saay wax u jiraan marka waa yaabannahay. Marka dagaalada arki jirin ma aha, meesha hadda ku sii fiday hadda isla arkayno, wixii la arki jirin ma aha, ilaa heer waxaad gaartay hadda haweenkii caruurta inaad iska dishaanaa keenteen arrin la aqbali karo maahruu. arrintaas waxa waaye waa idinku wareersan nahay. War isu tagee go-aan wada gaare, go-aan wada gaare, yacni dagaalkaas yuusan ugu soo noqonin. Hadduu dagaalkaas mar kale nagu soo noqon, waxaanu arkaynaa dad baabi inay reer Hiiraan inaad tihiin, dad reer Baladweyne baabi inaad tihiin aanu arkaynaa. Halahaan ka xagalama dulqaadan karo. Markii sagaalaad, markii toodaan la baraa, markaas wada hadal maa la galaa, markaas heshiis maa la galaa, markaas dad baa la sukeynaa, markaas idinka baa la dhexdhexadinaa. War hala xishooda, hala xishooda, xishoodka ku dara xishooda, walaalihiina anaa naga xishooda, hadda idinka iska xishoonin annaga naga xishooda. Islaamka Ilaahay ka cabsada, diinta Islaamka xurmeeya, bishii waxaa lagu jiraa hadda barakaysanaa aa soo socda, waa isdilaysiin, maxaa isku haysatiin? Walaalaatiin waa wada dhalateen, dirisaatiin qaraabo hoosaatiin, isku familaatihiin, meelaa kala jirtiin malaha, gabdhaad kala qabtiin, ilmaa iska dhasheen, seeti abtiyaa isu tihiin. Rijaal iyo gaajecel dagaalkaas idinkaa jooji karo, dad kale uma baanidiin. Marka idinkaa isku fikirnaynaan wada hadla, hoos wada hadla, qol gooni gala wada hadla. Marka waa idin dhexgalnay, waa idin kala heshiisiinay, wax kastaan sameeynay waa lagu waana qaaday wada hadla. Maxaa yeelay dhimashadiinu waa dhimashadayna, dhibkiina waa dhibkeena. Hal cunug, hal wiil hadduu jijaala ka dhinto, reer Hiiraan ka dhinto ogaada, reer Baladweyne ka dhinto. Hal wiil hadduu gaajecel ka dhinto, reer Hiiraan ka dhinto, reer Baladweyne ka dhinto ogaada. Walaalayaal oo raali ahaada, hal dejiyaan camalku mutaqaamaayto la yareeyo, xabadaasna la joojiyo, xabadaasna la joojiyo. Maanta dagaalka dagaal fool xun, meel xun mutaqaamaayto uu istaagay, iyo meel aan mutaqaamaayto indhaha laga qabsan karo, waayo dulqaadii soo noqnoqdaan caruur iyo ilmana ay mutaqaamaayto uu gaaro waa meesha u xumeedu maraya. Walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, allaha laga baqo, ummaddana ha la qiimayo, ha la xushmeeyo, ilaaha laga baqo. Waxaan dareemaynaa maanta inuu mutaqaamaayto sameeda uu ka socdo imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2017 gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne. Wiilal intaasoo mutaqaanaya sano soo imtixaan halgamayay, sanadkii u dambeeyey imtixaankooda marhayo, haddii colaad ay bilaabato